Allora, waa madan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta koowaad u galay ardayda Soomaaliyeed imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Wardhigley Saynab Xaabsi ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu dhiirigelinayay Qaalid Cabdullaahi. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadashay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti, waxa ayna sheegtay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in ay dhiirigeliyaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulada ku yaala dalka. Waxayna tilmaamtay in ardayda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay u dadaalaan sida Qaalid Cabdullaahi oo kale. Qaalid, aad ayaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu soo hooyay sharaf iyo karaamo ee leedahay magaaladan Muqdisho. Muqdisho, sidaa ogtihiin, waa caasimada dalka. Haddana waxaa loo baahan yahay in dadka ku nool ay ahaadaan dad aqoonyahana ah, dad waxtar leh, dad dalkoodii dadkoodana og inay yihiin. Sidaad arkaysaan, Muqdisho waxay soo saartaa sida Qaalid oo kale oo aqoonyahan ah oo astaan u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaalid hooyo macaan, waxaan ku leenahay guuleyso, farxadda iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay ayaan ku wada faanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macalimiinta iyo maamulaha iskuulka Iftiin oo noqday iskuulka sanadka 2021-2022. Waxaan la ilmeynayaa muuqaaladii hooyada iyo Qaalid yare maalintii guushiisa. Walaashay, waxaan rabaa inaan idhaahdo waan kula wadoynay farxadda uu gaaray Qaalid oo ah inuu dhammaan imtixaankii guud ahaan dalka uu ka galo iskuulkiisii. Isagaba kaalinta koowaad waxay noo tahay, haddaan nahay gobolka Banaadir, sharaf, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay in aan hiigsano mar labaad dhallinyaradan aan ugu baaqno inay noqdaan Qaalid yare oo kale. Aniga maxay iga dhigantaa? Aniga waxay iga dhigantahay guul, waayo waxaan ahay hooyo, waxaan dhalay ubad, waxaan ahay hooyadii gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa sheegtay in farxad gooni ah ay u tahay in ardayga galay kaalinta koowaad uu ka baxay iskuul ku yaala degmada Warta Nabadda. Kulankan oo aan ku xusuusinayno in aan garabkooda nahay, kana warqabno, horeyna uga warqabnay dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda dadaalka badan iyo juhdiga geliyay aqoonta iyo dadaalada horumarineed ee dalka, mid nafeed iyo mid maxaa la yiraahdaa aqooneed intaba. Oo maanta si gaara kulankan aan ugu xuseeno wiilkan eedada u ahay Qaalid Cabdullaahi, ee aan maantay ama caawa nooga dugan habeenada kale, oo aan leenahay maamu, waxaa farxad weyn u ah maamulka degmada Warta Nabadda kaalintii weyneed aad ka soo hoyday aqoonta guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaara caasimada Muqdisho iyo si guudba Soomaaliya oo dhan. Maadaama aan nahay 20 degmo oo hadda 3 deegaanna lagu soo daray, xifaatanka ka jirana ay tahay hadbo waddanka kaalimihiisa ama horumarinada ama wax walbo la gaaro hiibsi ay leeyihiin degmo walbaba. Marka degmadeeda maanta waxaa sharaf weyn u ah anoo gabar ah inaad kaalintii koowaad ee qaranka oo dhan aad usoo qaadeen. Waan kugu hambalyeynayaa dadaalkaasna. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sukow iska leh hooyo oo waqti badan iyo juhdi badan kusoo gelisay. Ugu dambeyntii, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda gabagabadeedii ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiimad gooni ah ay u leedahay in munaasabad caynkani oo kale ah uu ka soo qayb galo. Waxa uuna tilmaamay in ardayda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay u dadaalaan sida Qaalid Cabdullaahi oo kale si ay u galaan kaalmaha ugu horreeya imtixaanka. Sida wacan ee aad u dhiirigelinaysid, tan marka waxay daliil ka tahay dhallinyarada kale ama ardayda kale inay dadaal dheeri ah oo noocan oo kale ay bixiyaan si ay u helaan maqaamka iyo mataqana mansabka maanta ee aan uga soo qayb galayno xafladda wiilkeena Qaalid.
وحيدين لها هاي إذا كنا أرتيدا كله قبل ويللبا دلالة سيد قالد ودلالة كله وادو دلالة كرتا وانا جاري كرتا قالد وحال لها هاي همبليو ما دام عاد نقطة رول موديل قالد كوادين أتكشوا إن أرتيدا وفريشة سنة كان سنة بسيط كا صار وحبرشة لابدكم لا تيكو لواتني اللابو ما هن بدال وحير كويمت أما جود أو متى كان وقت كوان كويمت هذي معناه ذو حواي بدال أو جرا جنانتك حفلة دا يا خالد عبد الله وحل الجدوسية أبا المرنتي وكم تيستي إنكم نان أرضية وأوجلوا كارنت كوادة امتحان كا دكسية دا صار قاضي وزير دا وحبرشة الصومالية حسن كافي حاج محمد شبل تي في مقدشو شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha